garbood joogam digtiidi baxeeda ee walkay shiin cunay culay culaygii oo Soomaali ha waxa lagu culi jiray oo madoobaa way shiin culay gabadhaasna waa waxa la dhahaa Najuu Araale Araale ciidahaawi waxaan idin leenahay Cabdi Fataax waa hubnaa waa ku soo yaaci doontaane wariyaha lagaaga soo horay ah ma ninkan YouTube ka u baahan moogtaa shiino qofna YouTube ka u baahan qofna YouTube ka isaga u baahan marka Cabdi Fataax YouTube ka isaga u baahan ma sha Allah anagaana xataa dhahna ku soo dhawow YouTube waa ku dhiri gelinay marka arin qaab ku hadlayo suugaanta ku jirta een fikirka ku jira maskaxa saaran motorka lixbastoon la oo maskaxda ugu jira marka arin ba waxaan dhahnay wariyuhu sa anaga noogu shakeynayso oo anaga noogu qosnayso war dadka Soomaaliyeedna ugu qosay fadhi ku dir arinta dhaafi dadka wax dhahay ma sha Allah waxa ilaaga mahadle een marka labaad waxa mahadle een najma Araale oo een walaal Shiine Najuu sorry hadal kama mal een waxa ku soo celinay Najuu Araale walaal Shiine Najuu Araale oo iyada kale martina ahayd oo noor inooga timiday iyo walaalkii suldaanka ahayd isku gobolkana isku magaalanahay ma sha Allah Shiine cunaye oo isku marka Tii warshiina culay dhiin cunay kula hayaa shiina cunay oo markasta horta u taagan sida uu ninku garas taag lahaa aday noqoto qayb faneed iyo qab yaa ma qulsi cunaya qabate yaa adii qabate bismillaah ah ma wadahay shiina culay wuu ila qabtay dhigra haa ma shiina culay marka la fadhiiso toora soo toora caadi caadi dabcan een waxaan soo sheegnay wax labada garbood jooga digtiida baxeeda een walkay shiin cunay you serious culay culaygii oo Soomaali ha waxa lagu culi jiray oo madoobaa way shiin culay gabadhaasna waa waxa la dhahaa Najuu Araale Araale ciidahaawi ayay sidoo kale ku noqon een kulli waxa labadeeda garab fadhiya oo markastii jacelna dhaynta garab istaagaan oo walaashay ina ju Araale oo Martin oo mar mar aqalday Araale aqalday maya Najuu adana ju Araale isla baro yiri Araale ingiriiska jacelsa Najuu Araale ma aqalday qasrka bay ina ju jamay walaaki hadaa isma xana aacuud bilashada darajib sunaa xamar xiyaahay walaahi hurdada way iga doolaysay walaahi ma cusbina soo horbay wardanika waxaanu YouTube keenay oo inta moodo oo socday oo qosol socday owd bishaara ale nin ka dinacay taagan oo Cabdi Fataax gaas la yiraahdo promoter oo promoter waxaan aan raay waxaan bari la hadda jirbalka waxaan raay mar uu kala kiciyay inuu youtuber noqday Cabdi Fataax gaas ma jiraan sanaha marka waxa weeye hal uu yaqooday inta salaayay ma sha Allah Yeah, it's not.